جامعه فرانس فانون ايا وحي سو كورديسي برامجو اي بلشاده سومالي لانباهي وينو قبين وحانا برامجده اي جامعه سو كورديسي كوار بحيي قدوم يوكحينكا قيبتا وحبرشاده جامعه فرانس فانون عبد السمد محمد عبد الله وحانا ويري. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دمان بلشو انترير سومالي لان وحانا وقبشاريننا وقسيننا ان جامعه فرانس فانون ينفيستي اي بلابي دونتو diploma programs diploma programs ka soo ka kooban saddex diploma oo runtii bulshadu ay baahi weyn u qabtay ujeedka aynu u bilaabaynaana ay tahay inagu ka jawaabeyna baahida loo qabo xirfadahaas in bulshada aan ku soo kordhino oo dadku ay yeeshaan xirfadahaas si ay noloshooda wax badan uga bedesho saddexda diploma ama saddexda program ee diplomada aan bilaabayna waxa weeyaan diploma of psychology oo runtii jaamacadani ay caan ku tahay founder-ka iyo aasaasaha jaamacaduna uu yahay mid aqoon badan u leh cilmiga psychology-ga isla markaana uu nahay jaamacadda kaliya ee Soomaaliland bixisa degree in psychology marka inaannu imkan u soo kordhinay diploma of psychology sidoo kale waxaan soo kordhinay diploma iyaduna civil engineering lagu baran doono maadaama baahi weyn loo qabo diplomadana runtii iyaduna waxa ay tahay mid lagu baran doono dhismaha iyo nashqadeynta guriyaha iyo dhammaan wixii la xidhiidha marka engineeringka waliba gaar ahaan civil engineeringka sidoo kale waxaan soo kordhinay diplomo electronic and electrical engineering ah oo iyadana baahi weyn ay bulshadu u qabto si looga faa'iideysto aqoontaas xirfadna lagu yeesho saddexdaa diplomaba waxaan bilaabi doonaa insha Allah dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh waxaan u diyaarinay marka macallimiin takhasusaad gooni ah u leh practical sessions ama goobihii lagu qaadanayo practical-ka oo tusaale ahaan psychology-ga kale waxaan u diyaarinay dhakhaatiir ay ardaydu ku qaadan doonaan insha Allah wixii takhasusaad wixii ay uga baahnaayeen practical-ka civil engineer-ka laabkiisi electrical-ka electronics-ka laabkiisi ay ku qaadan lahayn ardaydu practical-ka sidoo kale macallimiin takhasusaad u leh ayaa iyaguna dhigi doona program-kan diplomada ay wuxuu socon doonaa hal sano waana laba semester haddii ay beedmo waxaana waqtiga la dhigan doonaa uu yahay weekend-iska maadaama marka runtii dadku ay meel kale ku mashquulsan yihiin ama shaqooyin kale hayaan inaan waqtiga weekend-iga uga faa'iideyno marka programka kaas wixii kale ee faahfaahida ee programka khuseeya insha Allah wax nagala soo xiriiri doontaan meelaha communication-iska jaamacaddu ay leedahay telefoonadeeda oo shaashada xakoosa kaga qoran laga yaabo iyo sidoo kale poster-iska aan soo gelin doonaa insha Allah Facebook-ka iyo social media aad baan mahadsantahay salaam aleykum usoo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dhaha balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dhaha balaas